dhamaan inta halka joogtay inta kala socota TV gaba waxaan leenahay salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh shirkan waxaan u qabanay maanta dadnay labadii gudoomiye xisbiga mucaaradka waxaan u qabanay shirkan maanta jareedan halka ku qabanayno inaannu taageerayaashadii iyo bulshadaba uga warano een arintii ay naga sugeeyeen iyo kulamadii socday in dhaweydba ahaa wada hadaladii u socday labada xisbiga mucaaradka oo dhana iyo xukuumadda oo madaxweynaha iyo xukuumadiisa oo dhana kulamadii noo socday ka bilaabmay 9kii bisha mudaharaadkii ay xisbiyada mucaaradku sameeyeen oo ahayd habeenimadii ay arintaas u dhacday ay noo yimaadeen odayaal is soo abaabulay oo qaranka ka kooban cid walba salaadiin ganacsato culimo iyo aqoonyahan iyo wax garadba oo noo yimi oo badnaa 30 xubnood sheegteen ahaayeen waxay na weydiisteen habeenka inaannu joojino mudaharaadkii qorshaysnaa sabtidii isla markaana aanu kalsooni siino arintaasu way nagu adkayd runtii iyadoo taageerayaashayadii iyo bulshaduna sugayeen wixii aanu ballan qaadnay oo ahayd inaannu muujino dareenkii ay qabeen dadka iyagu inaannu muujino iyo taageerayaashayadu qabeen haddana waanu diidi kari weynay waxaanaannu aqbalay inaannu ka warsugno wax yar kadib waxa dhacday in shirkii koowaad ee madaxtooyada lagu yeeshay ama aan iraahdo shirkii labaad maalintii hore hadal kooban baa furmay oo in lagu ballamay oo qolo waliba ka hadashay shirka dabadiid markay isugu yimaadeen labada xisbi ee mucaaradka iyo xukuumaddii oo ayna dhex joogeen odayaashii salaadiinta iyo gudoomiye Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha guurtiga waxa hadalkii qaatay madaxweynaha oo gudoomiyaha u gudbiyay gudoomiyaha guurtigana waxa uu sheegay in ay iyagu dhex galayaan hadday yihiin labada gudoomiye gole oo Cabdirasaaqna uu yeeray isaguna uu diyaar u yahay arrinta noocaas ah waxa diiday oo halka golaha diiday inuu kalsooni bixiyo odayaasha siiyo madaxweynaha ayaa diiday inuu kalsooni siiyo waxa hadalkiisa ahaa kalsooni maan siin mana siinayo uu golaha naga yiri Saleeban wuxuu yiri annaga dhex galayna odayaal oo fasax baa tihiin odayaashii labadii oday markii way nagu adkaatay mar labaad inaannu labadii gudoomiye ee labada gole diidno iyo salaadiinta laftoodii oo na qabtay markaa oo lahaa jooga oo haddii hawshii nimanka naga furteen bal eega waxay ahayd xisbiga mucaaradku inaannu mar labaad tijaabino si aan dadka iyagu u arag inaannu ku degdegnay si aan dadka iyagu u arag inaannu wax weeye diidanahay oo gardiidnahay sidaannu u tusino ilaa halka u dambaysa labadii nin ee ku xigay qaranka marka la eegayo yacni protokolka la eegayo madaxweynaha madaxweynka oo isku meela iyo labada gole ayaa ugu sarreeyay labadii gole speakeriskoodii ama baarlamaan ee gudoomiyaashii inaannu ka gacan taagano diyaar maanaan ahayn diyaaro maanaan doonayn arintii waxaan ku nidhi dhex ma tiino ma qabanaysaan haabay yiraahdeen madaxweynuhuna halkaasuu ka qiray inay dhexdhexaadnimo qolada ay ku aqbaleen ajendihiina waa kan oo ajendahana waanu ku soo daray markii dambe aanu isugu nimi 4 qodob uu ka koobnaa ajenduhu oo aanu ku heshiinay oo ay noo direen maalintaas Saleeban iyo Cabdirasaaq oo ahayd ajendihiini keena 4 qodob oo ah doorashada madaxtooyada oo la isweydiinayo wax la iska weydiinayo caqabadaha hortaagan iyo wax qabatinkeedii oo madaxweynuhu ka warwareegayo iyo waxyaalaha ku xeeran doorashadii ururada iyo xisbiyada ay ku tartamayeen oo ka dambeysa waqtigeedii aan waqti muddaysnayn waqtigeedii iyo qorshaheedii oo iyaduna ka dambeysa in la isweydiiyo sidoo kale in la isweydiiyo guddigii doorashooyinka oo iyaguna kuwii horena uu madaxweynuhu gacantiisa ku kala diray kuwii dambana ilaa hadda aanu gudbin 4 baarlamaanku aqbalay iyo 3 kale isagu la haysto oo aanu fahamsanahay inuu u haysto inuu cidi jiido oo doonaya waqtigu inuu dhaco iyo taafraad oo ahayd habdhaqanka xukuumadda kula dhaqanto xisbiyada iyo tacadiyadii loo geystay dadkii taageerayaasheed ahaa iyo dhibaatadii loo geystay xuquuqdooda meel kaga dhacaysay inaanu ka hadalno waanu ka hadalay 4 qodobba waxaa 5 ku ahaa oo wehelinayay labada gudoomiye inaanu isla qaadanay oo ay ku qorantay ajendo oo kana ay ku qorantay labada gudoomiye in ay yihiin dhexdhexaadiyaal halkaa markii ay maraysay waxaanu filaynay hadalkii inuu furmo xataa loo ballamay waxaan se ka horeysay kulan yaroo kooban odayaashii ugu yaadan bal inaan wax isla fahamtaan isarka oo aan ambassador isku aragnay waxba isla maanaan fahmin axaduu baa dib loo ballamay leeyahay bal aan isla fahmayn aynu sugno labadii oday
labadii oday ku talagalkeedu waxa ay xadii la kulmo dor haato waxa baajiyay aaskii sheekh aadan siiro allah uu naxariisto oo aanu dhamaantay wada tagnay shalay baa ku xigtay marka ay ahayd kulankii labaad odayaasha baajiyo yiri balan suga waxaan u tageynaa madaxweynaha odayaashii waxa ay naga soo noqdeen baan doonayaa in la wadaagno saakaanu la kulanay adan oo labada xisbi labadii oday oo marka aanu aragnay de kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumadu ka warwareegayso waxaan u tagnay labadii oday waxaan weydiinay de halkay wax marayaan iyo natiijada ay noo hayaan waxa aan weydiinay gartii aan u dhiibanay iyo goortay qaadayaan afcad waxay nagu yaadeen labadii oday natiijo kala ma aanan iman madaxweynihii wixii sharci baan taaganahay oo sharcigaan ilaalinaya sharci baan taaganahay halkaas aan ku taaganahay buu yiri marka kalsooni muusin kalsoonidii markii hore siiyayna uu kala noqday waxa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mid ah uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta u dhiibto oo waxna kala tiraahda waxa muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonayaa waxa isagu doonaya wuxuu yiraahdo uu sharci u yaqaano ayaan darada madaxweynaha waqtigiisa dhamaanayo ee afar bilood wax ka yar u harsan yihiin wuxuu u haystaa wuxuu isagu yiraahdaa inay sharci yihiin waxaanu leenahay waxaad tiraahdaa sharci maayo sharciga dalka sharciya waxaanu bulshada u soo bandhigaynaa garti aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday ee aanu ugu talagalay ee aanu niri haddaanu gar daranahayna waanu qabsoomaynaa haddaanu gar leenahayna garteedu waa taasoo qoran ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yahdeen qolo waliba qoraalkiin ku keena qoraal doodiini iyo gartiini ku keena doodayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafadda iyo bulshada saxaafadda iyo bulshada ayaanu la wadaagaynaa idinka akhriyi doona waa idiin dhiibaynaa dacwadda madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay waxa maxkamadda xukunkeedii ayaan doorasho ku qabanayaa manay dhicin meel ay ku qoran tahayna ma jirto maxkamad doorasho lagu galay wixii doorasho aana mid keliya oo doorasho lagu galay go'aan maxkamadeed go'aan maxkamadeed waa go'aan ay wax ka soo saarto laakiinse doorashada xeer baa lagu galaa doorasho walba xeer bay leedahay ta baarlamaanku xeer buu leeyahay ta madaxweynuhu xeer bay leedahay ta golaha deegaanku xeer bay leedahay doorasho kale aan xeer lahayn oo dalka laga qaban karaana ma jirto suurtagal maa sharcina maaha waa mahadsantiin.